waxaan aragnaa muqtar rubo inuu noo fadhiyo xafiiski waxaan aragnaa in meel walba oo sirakiishi lagu tagay in shabaab fadhiyaan isoo dhiibay war shabaab la diray ma jiray waxa la baabinay waa dhalinyarada waxa la baabinay oo amni darada ay ku dhacayso oo baahida u baqtinay oo koobka shaaha shabaab la waanaga marka inaan guriga intaan ku jirno aan nin siyaasi ah oo dhig mirata ah oo afar ah aan ku taageerna qabiil oo maalin walba aan dhahno ma taqaanaa qabiil hebel aan ma taqaanaa ninkan ku taageerina war wax la aqbali kara maahan guriga ka soo baxa oo ilaahay ka baqa baahida u baqtinina soo baxa maanta waxa jirba aad aragtayna war waxaan la baagsanayo oo in la baabiyo la rabo waa dhalinyarada waxaan la baabinayo oo mashruuca lagu soo qaatay oo rabo dalka in laga calabtiro waa dhalinyarada iyaga sababtoo ah waxay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed 175 waxa marka la rabo in la dhameystiro waa iyaga dhaqaalaha la xir waxa loo xiray waa iyaga inay baahi u baqtiyaan qaraxaan la sameeynay oo xeebta liido lagu leeynaa waa iyaga wax cudurka lagu leeynaa oo cirbada lagu dhufanay waa iyaga dhalinyarada lagu targal in la baabasho war guryaha ka soo baxan leen oo qabyaalada iska saara oo waddanka u shaqeeyay adiga u dhashay war seer rabtaa inaad ku noolaataan mustaqbal samaysta oo ma taqaan guryaha aad qabyaalada ugu dhex jirtaan oo siyaasiga dhigmiirsada ku taageeraysaan ka soo baxa oo ma taqaan dalka iyo dadka badbaadiya war dal walba dhalinyariisa dhisat haddaad guryaha gaal ugu noqotaan oo siyaasigaas gacan ku dhiiglaha ah oo dhigmiirtada aad qabiil ku taageertaan maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa in adiga meesha ka baxdaan war xeebta liidan meeqa in kaga dhimatay 200 qof dadku kulli waa xeebta liida iyo idinka garimato la qarinaya 20 qof 32 qof ku dhimataa liya war ma waxaan fiirsan karnaa war soo baxa oo dawladnimada iyo nidaamka ka qayb gala oo gudaha u gala dawladnimada ka soo baxa guriyaha oo ma taqaana waxa waa u doodo xuquuqdiina iyo ma taqaana iyo baalkiin war maxaad u baqaysan kullu nafsin dha'iqatul maut alin naf walba go'isa maalinku ilaahay u targalay go'isa laakiin hayaatu ku dhinta oo adinkoo ma taqaana shintiin waqti tukanaya dawladnimadiina dhisaya dalkiina garab taaga dhinta adinkoo baahi guriyaha ugu jiro oo ma taqaana gaajo guriyaha ugu jiro oo cudur guriyaha ugu jiro oo markaad banaanka u soo baxdaan mobilkiina liin ku dilaya ha dhimanina war sharaf ku inta guriyaha ka soo bax oo nidaamkan faasidka oo ma taqaana akoonada xirtay saaka ugu dambeysay magaalada AFC oo ka shaqeynaya xamar war ma waxaan u dul qaadan karnaa war niyo hurdada ka kacalan dhalinyarada soo baxan leen ka soo baxa guriyaha ku jirtaan waxay muujinaysaa nidaam xumida maan dalka ka jirta oo xukuumadda maan dalka jirta ay ku hoggaaminayso yaa rabaa inay iska qabtaan dadka ayaga rabaa inay iska qabtaan maalin walba in cashuur cusub lagu soo rogo in maalin walba mataqaana barnaamij cusub lagu soo abuuro in maalin walba nidaam aan jirin lagu leeyimaado waxa sabab u ah adiga laga arkayba adiga aan soo bixinin adiga aan hadlaynin adiga aan xuquuqda raasinin adiga ay qabyaalad ka buuxda adiga baa guriga gadaal lagu jiro baqaya inta dhimata 2024 kama dhimanaysa haday kacdaan soo baxaan dhalinyarada war ka soo baxaan la guriyaha hadda waxa jira abaabul dhalinyaro oo sidaad aragtay baraha bulshada boqolkiiba boqol aan taageersanahay inaan hogaamiyaan diyaar u ahay inaan u dhintaan diyaar u ahay inaan dhalinyarada hogaamiyo oo maanta xaaladii ku jiraan ay ka saarto haddaan u dhintaan iga diyaar aan u ahay dhalinyaradana waxaan leeyahay war intaad ku dhiman lahaydeen gaaji iyo juuc iyo silac intaad u dhiman lahaydeen guryaha ka soo baxa ee xorriyad ku dhinta xorriyadna ku noolaada dalka adinkaale siyaasiga oo dhigmiiratada ah oo Itoobiya u shaqeynaya oo Imaaraad u shaqeynaya oo u shaqeynaya reer galbeedka ma lahan dalka adinka dhalinyarada leh adinkaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan oo dalkiina aad babaadsataan marka dalka u soo baxa ha tahriibina dalkiina babaadsada oo ma taqaanaa soo baxa oo jaamacadaad ka baxdeen jaamacadaha iyo ma taqaanaa waxa soo baxay dalkiina wax ugu qabta oo ma taqaanaa geesinimo muujiyo oo inaad muwaadin tihiin ma taqaanaa muuji waxay ugu qaban karaan inay kacdoon sameeyaan horta inay la wareegaan xafiisyada dawladda sababtoo ah meesha wax lagama maamulo meeshaas waa dhalinyaro maskaxdooda ay fresh tahay inay ma taqaanaa shaqo iyo ma taqaanaa wax badan bay soo kordhin lahaayeen hadda laakiin taaka lagu hayaabo mid la dilo mid la dhaco mid la qarxiyo mid ma taqaanaa cashuur kurka laga saaro mid la bahdilo mid ma taqaanaa fikrad ma taqaanaa gumaysi dusha laga saaro oo qabiil iyo ma taqaanaa balaamis kaxis laga buuxiyo maskaxda laga haystaa dhalinyarada
ور مسكحة كحروبة صباحا لي.